gubida xubinta taranka ee haweenka ama minka afkiisa oo dab lagu dhajiyo ma yahay wax caafimaad ahaan saxan, mase jiraa infection ama xanuuna ku dhaca minka oo keena dhalmala'aan oo haddii haweenka laga guba caafimaada. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato, hana ka ilowin inaad muuqaalkeena wixii su'aalaha aad qabtid waxaad nagu reebaysaa barta commentiga. Dumarka intooda badan waxay kuu sheegayaan in hadda kahor la gubay ama minka afkiisa dab loogu dhajiyey, markaa ku dhacda maxay tahay sababta loogu gubay? Waxay kuu sheegayaan in infection laga gubay, kuwa qaar waxay kuu sheegayaan in minka nabra yaryar kaga soo baxay ee sidaas loogu gubay. Waxay kaloo kuu sheegayaan in owlaaddii ka soo raagtay ama aysan waxba dhalin si ay owlaad u helaan loo sheegay inay isgubaan, iyo xaalado kale oo badan. Waxaa jira dad xirfadlayaal iyo kuwa sheegaya inay dhaqaatiir yihiin wax walbo la xiriira xanuunada dumarka isku dayaya inay kula tacaalaan dab. Taasi ma ahan wax caafimaad ahaan sax ah. Waxaan ugu digayaa dhammaan hooyooyinka iyo gabdhaha in ay ka digtoonaadaan arrinkan. Waa waxyaabo maalmahan dambe aad u soo badanayay oo qof walba ka cabanaya xanuunada dumarka la yiraahdo waa gubis, in sida lacag loogu sameeyo. Waxaa jira xanuun loo yaqaano cervical neoplasia. Unugyo aan caadi ahayn ayaa waxay ka soo baxayaan afafka hore ee minka ayay ka soo baxayaan. Unugyadaas ma ahan kansar, balse haddii la daweyn waayo waxay isku bedeli karaan kansar, ayay ku bedeli karaan. Xanuun aan kaas ahayn oo dab lagu dabeeyo ma jiro. Waa nabro lagu arkay afafka hore ee minka, ma ahan wax bukaankii dhakhtarkaba ay indhahooda ku arki karaan. Waxaa lagu arki karaa keliya qalab uu haysto dhakhtarka ku takhasusay xanuunada dumarka oo loo yaqaano colposcopy. Waxaa lagu eegayaa unugyadii aan caadiga ahayn ee soo baxay afafka hore ee minka. Sidoo kale waxaa la sameynayaa baaritaanka dheecaanka, xubinta taranka ayaa dheecaan laga qaadayaa, waxaa loo yaqaanaa smear test ayaa loo yaqaanaa, sheebaar ayaa loo dirayaa. Baaritaano dheer kadib, haddii la ogaado in uu yahay cudurkaas, waxaa la marayaa hanaan loo yaqaano cervical quadri, wax loo yaqaano. Waxaa dab lagu gubayaa afka hore ee minka, ayaa dab lagu gubayaa ama luqanta minka. Maxaa yeelay unugyadaas dheeraadka waxay keeni karaan dhiigbax, si dhiigbaxaas looga hortago sidaas ayaa dab loogu dhajinayaa afafka hore ee minka. Waa sida qaliinka oo kale, qofka marka la guba isbitaal ayaa la seexinayaa oo daweyntii iyo gubninka ayaa laisugu darayaa. Maxay tahay dhibaatooyinka ka dhalan kara dabka? Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka dhalan kara. Waxaa ka mid ah in meeshii dabka lagu gubay ee bakteriya ay ka dhalato oo nabarkii oo caabuq oo meesha uu ka qaado. Sidoo kale waxaa ka imaan kara inay dhaawac ay gaadhaan murqihii ku hareereysnaay afka hore ee minka oo ilmihii celinayay. Haddii murqahaas ay dhaawac gaaraan, ilmihii ma celin karaan, oo hooyadu waxaa ku imaanayo dhicis ama dilan joogta ayaa ku imaanayo. Sidoo kale hooyadu waxaa ku imaada madhalisnimo, oo maxaa yeele meeshii la gubay ayaa infection qaadi karto, oo infectionku wuxuu kusii baahayaa ugxaantii iyo tubooyinka ayuu kusii baahayaa. Sidoo kale waxaa ku imaan karo dhabar xanuun, gumaarka iyo mandhicirada xanuuna. Waxaa kaloo ku imaan karo xanuun xilliga gogosha.